السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنا وعن ونكسن داوديال كسر وادا قطبضة وركنا دور كرون وهل كان أنا ذكول وادا جدون هدي إيه به إدمو دقيمة دنكا إركا أو هذا كبلا وضي مقالة ديزي إيه حرونتا قبلك وولو ديغانكا أحمارة أو عيدما آد وفربضا تابر وصوحري كواسي أو قيب كان نقن دونو دقالك كسعود الدلك إتوبيا dagaalo faraha looga gubtay oo wali ka soconayo aaga mil Mareykanka oo ku hanjabay inuu cun qabteen hor leh oo saari doona dalka Ethiopia Amison oo shaacisay goobta lagu furin doono xukunka dilka ah ee lagu riday askartooda dalka Sudan wali waxaa ka socda mudaharaad kaasi oo faraha ka baxay markaas isku bedelay rabshado daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan magaalada dhisay ee xarunta gobolka Wollo waxaa maanta ka bilowday duqeymo kuwaasi oo ay geysanayeen ciidamada cirka ee dalka Ethiopia dowladda Ethiopia oo hadashay ayaa waxa ay sheegtay duqeymahani in ay la beegsatay saldhigyo military kuwaasi oo lagu tababarayay ciidamada Tigreega duqeymaha dhanka cirka ah ayaa ka socda magaalada Dizay ciidamada cirka Ethiopia ayaa duqeymaha dhanka cirka ah ka fuliyay aaga jaamacadda Wollo iyo waliba xarunta maamulka Dizay dawladda ayaana sheegtay in duqeymahani ay la beegsatay ama ay ku baabisay xarumaha lagu tababarayay ciidamada Tigreega iyo waliba kuwa la socdo ee calooshood u shaqeystayaasha Danka kale Tigreega ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ee maanta halkaasii duqeymaha ka fuliyay ay la beegsatay xarumaha dadweyne waliba ay khasaare aad u ba'an ay soo gaarisay dadka shacabka ee ku nool magaalada Dizay tan iyo intii ay ka baxeen ciidamada dawladda federaalka Itoobiya magaalada Dizay waa duqeyntii ugu horeysay ee magaaladaasi la beegsado inta badan dawladda waxa ay ku eedeenaysay in ciidamada Tigreega ay ku sugan halkaasi ay gabad fallo ay ka geysanayaan isla markaasina dadka shacabka ay xasuuq iyo jirdil ba'an ay u geysanayeen balse maanta ayay dawladdu waxa ay bilowday duqeymo ay ka fulinayso goobaha ay ku sheegtay inay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega iyo ciidamada TDF taan dhahe kuwaasi oo tababar ciidan halkaasi ku qaadanayay si ay dagaalka ay u sii wadaan isla markaasina ay u suurto gasho inay gaaraan ilaa iyo Addis Ababa deegaanka Ahmarada waxaa ka soconaya abaabul ciidan iyagoo ciidamada aad u fara badan tababar u soo xiray kuwaasi oo la doonayo inay qayb ay ka noqdaan dagaalka ka socda dalka Ethiopia Ahmarada ayaa inta badan deegaanadeeda waxaa gacanta ku hayo ciidamada Tigreega kuwaasi oo xataa magaalooyin aad u badan ku qortay magacooda Tigreega oo doonayana ka dhigay qayb ka mid ah dhulka Tigreega Ahmarada waxa ay doonaysaa in dhulkooda ay difaacaan isla markaasina ay mar kale dib u soo ceshadaan inkasta oo arrimahaasi aysan xaqiiqo noqon karin maadaama iyaga oo arkayo shan cad looga qaatay dhulkooda balse maanta waxa kaliya u furan ay tahay in dagaal gurila ah ay bilaabaan isla markaasina ay Tigree ay u diidan inay ku la dhah dhulka iyaga ay leeyihiin inta badan Ahmarada ayaa waxa ay dawladda federaalka Itoobiya ay ku eedeenaysay inay mas'uul ka tahay in dadka Ahmarada la xasuuqo ama dhibaato loo geysto iyagoo inta badan ka ilaalinaya hubka balse hadda Janiska waxay ka faa'iideysteen madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ee ahaa in yar iyo weynba hubka la qaato isla markaasina la iska dhiciyo ciidamada TDF ta tani ayaa waxa ay noqon doontaa in Ahmarada ay mar kale sumcadoodii dib u soo ceshadaan waa hadii dagaalka ay ku guuleystaan balse hadii ay ku guuleysan waayaan ay noqon doonto in sumcadooda halkaas ay ku burburto isla markaasina cid walba oo daris la ah ay soo hunguriyeyso Ahmarada dagaalo faraha looga gubtay ayaa wali waxa ay ka soconayaan aaga Mille halkaas oo dhorkii bari u dambeeyay waliba qaatay laba isbuuc dagaalaha faraha looga gubtay ayaa halkaas ka soconayo kaasi u dhaxayo ciidamada militariga Ethiopia iyo waliba kuwa TDF ta halkaas ku dhaxmarayay dagaalka ayaa waxaa weerar ka soo qaaday ciidamada TDF ta iyagoo doonayay in aaga Mille ay la wareegaan isla markaasina ay kala xiraan wadada Djibouti iyo Addis Ababa isku xirta balse arintaasi uma aysan suurta gelin oo ciidamada militariga oo kaashanaya kuwa aan farta ayaa dagaal baan kala hortagay isla markaasina halkaasi iskaga difaacay ilaa iyo haddana halkii waxaa ka socda dagaal aad loogu ba'ay
labada dhinac ee dirirtu ka dhaxayso ayaa waxa ay kala sheeganayaan in ay guulo waaweyn ay kala gaareen inkasta oo ila xog ogaal ah ay sheegayaan in dagaalka ka socdo halkaasi wali aan lagu kala bixin labada dhinac waxa soo gaaray gurmadyo iyo waliba ciidamada horle kuwaasi oo dagaalka qayb ka noqonayo taasi oo ku tusinayso in ciidamadii halkaasi horey loo geeyay inay ku leedeen dagaalka ka socda aagga mil wali lagu kala bixin labada dhinacna wali waxay isku adeegsanayaan hubka noocidiisa kala duwan Mareykanka ayaa waxa uu ku hanjabay in cunqabateen horle in uu saari doono dalka Ethiopia iyadoo la ogaa in cunqabateen dhowr ah uu horey u saaray balse tan ayaa waxa ay iimaaneysaa kadib markii Mareykanka uu cunqabateen u saaray dalka ay dariska yihiin ee Eritrea cunqabateenta la saaray dalka Eritrea ayaa waxa ka xanaaqday Ethiopia iyadoo sheegtay inay tahay mid cadaalad darro ah isla markaana aan loo soo marin qaynuun sharci ah balse Mareykanka wuxuu ku jawaabay in cunqabateen horle inuu saari doono dalka Ethiopia oo nagu hanjabay maalmadii shalay ayay ahayd markii ciidamada Africom ay sheegeen inay amar ay ka sugayaan Washington isla markaasina ay ciidamo u diri doonaan dalka Ethiopia amaba ay gali doonaan iyagoo la og yahay in ay daris ay leeyihiin amaba ay joogan dalka Djibouti taasina ay u fududeynayso inay si dhaqso ah Ethiopia inta ay ku galaan ay holgalaan halkaas ay ka fuliyaan colaada ka jirto dalka Ethiopia ayaa inta badan waxa lagu eedeenayaa in uu qayb u ka yahay Mareykanka isaga oo dhanka qasayo dhanna doonayo in uu dhaxdhaxadin uu ka sameeyo labada dhinac ee dirirtu ay ka dhaxayso balse dagaalada ka sii aloosan dalka Ethiopia ayaa ilaa iyo hadda aan lagu kala bixin labada dhinacna midna aysan guulo sheegan karin beesha caalamkana ay ilaa iyo hadda dhaxdhaxadin aan la mahdinin ay ka dhaxwado hadii aynu aanu dhankaas iyo Soomaaliya howlgalka Amison ayaa waxa ay ka hadleen xukunka kala duwan ee isku jiro toogashada iyo xariga kaasi oo dhawaan lagu riday askartooda Amison waxa ay sheegtay in askartani lagu helay dambiga ah in dad rayid ah ay ku laayeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeelaha Hoose Amison ayaa sidoo kale sheegtay in askartani dib loogu celin doono dalka Uganda halkaasina lagu firin doono xukunka kala duwan ee horey loogu riday war saxaafadeed ka soo baxay Amison ayaa waxa lagu sheegay inay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta amniga shacabka iyo hantida marka ay Amison ay fulinayso howlgalada gudaha dalka Soomaaliya dacdadani oo ahayd bishii ogos sanadkani ayaa waxaa lagu dilay 7 qof oo shacab ah waxaana la sheegay in qaarkood lagu fariisiyay miino isla markaasina lagu qarxiyay balse Amison ayaa in badan waxa ay ka mirmiirsanaysay kiiskan balse ugu dambeyn xukun ayaa lagu riday laba kamid ah askartani oo lagu soo eedeeyay una dhashay dalka Uganda ayaa waxaa lagu xukumay dil halka saddex kalena lagu xukumay min 39 sano oo xabsi dalka Suudaan wali waxaa ka soconayo banaanbaxyo waaweyn kuwaasi oo rabshado wato dalka Suudaan ayaa tan iyo markii bisha 15kii bishii August uu ka dhacay afgambigii uu kula wareegay halkaas Cabdi Fatax Al-Burhani ayaa waxaa ka socda dibadbaxyo maalmadii shalay ayay dibadbaxyo rabshado wato dib uga bilaabeen dalka Suudaan kuwaasi oo dadka shacabka ay ku raadinayaan ama ku doonayaan in dib loo soo celiyo xukuumadda hay'adka ahayd oo hoggaaminayay Cabdalla Xamduug dalka Suudaan ayaa inta badan waxa uu san nasiib u yeelanin dawladda taasi oo si xor ah ay ku soo doortaan dadka shacabka markii hore waxa xukunka xukun militari kula wareegay Umar al-Bashir kadibna waxa halkaasi ka tuuray Cabdi Fatax al-Burhani militariga uu hoggaaminayay oo xukunka gacanta u geliyay Cabdalle Xamduug balse markale ayuu Cabdi Fatax al-Burhani la wareegay xukunka isaga oo doonayo in hadda uu soo dhiso xukuumad rayid ah dad shacab ah ayaa waxa ay ku dhinteen rabshadaha ka socda dalka Suudaan iyagoo beesha caalamka ay aad u dhaleeceeyeen dibadbaxyada rabshadaha wato oo ciidamada militariga ee dalka Suudaan ay ku jawaabayaan rasaasta nool nool daawadayaal waxa intaasi aan ku soo afmeerayaa war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen intaan warkan mid kixiyo ku kulminaa dibeedno nabad gal